Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Soomaaliland Mudane Cabdirasaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u soo saaray liiska guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada Soomaaliland, kaas oo xildhibaan walba lagu daray guddi. Guddiyadana oo ka kooban 12 guddi ayaa mudanayaasha ku jira guddi walba iska dhex dooran doona guddoomiyaha fadhigooda u horreeya yeeshaan, waxaana liiska guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada ku dhawaaqay xogyaha guud ee Golaha Wakiilada Soomaaliland Cabdirasaq Siciid Anyaale. Wuxuu daaran yahay saxaafadeedkanu gudoomiyaha golaha wakiilada wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada oo dhammaystiran. Golaha wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Hargeysa, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedada soo saarida dhismaha guddiyada golaha wakiilada mudanayaal. Markaan arkay qodobka 14-aad, firqadiisa dastuurka qaranka iyo qodobka 7-aad, firqadiisa xaq oo ka hadlaya qaab dhismeedka golaha wakiilada. Markaan tixgeliyay qodobka 8-aad, firqadiisa 9-aad, 10-aad oo dhigan sidan oo ka hadlaysa awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuu magacaabayaa iskuna bedelayaa xubnaha guddiyada golaha wakiilada. Markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan goluhu la'aantood shaqayn karaynin, wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo jiran. Okay, dhismaha guddiga golaha wakiilada, guddiga joogtada iyo anshaxa. Axmed Muuse Jaamac Diriye, kow, mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye, laba, mudane Faisal Yuusuf Jaamac Xaashi, mudane Nuur Cismaan Guuleed Faarax, mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, mudane Xasan Axmed Culmi Igeelle Xasan Keyse, mudane Cabdillaahi Muuse Cabdi Cawaale, mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale, mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed, mudane Axmed Cabdi Muuse Cige, mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casowe, mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, mudane Bila Cabdi Ducaale Samatar, mudane Cabdixakiim Hugur Cabdi Guureed. Waxa weeyaan 13-ka guddiga joogtada. Guddiga dhaqaalaha, guddiyada iyaga iska dhexdooranaya, guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga. Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdillaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdillaahi Muuse Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Cabdikariin Aadan Cali Dubad. Waa 9 xubnood. Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Abubakar Faarax Warsame, Cabdikariin Meecaad Isaaq, Cabdikariin Aadan Cumar Websiye, Maxamed Cusmaan Maxamed Samatar, Ibraahim Cali Jaamac Suudi iyo Jamaal Cali Aadan. Waxa weeyaan guddidaas waa 7 xubnood. Guddida siyaasadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud, Qaasim Aadan Suleybaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax Axmed oo 8 guddidaasna. Guddidaynu saxan nabadsan, guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada, Cabdillaahi Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Mayrana Shirdoon, Saleebaan Diiriya Cali, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Fuud, Axmed Yuusuf Nuur Guruuce, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale, Jaamac Abakar Maxamed Mire iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka, Axmed Dayib Axmed Guuleed Gucadeeye, Maxamuud Xayir Ducaale Diriye, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale, Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis iyo Xuseen Cabdi Axmed. Waa 6 xubnood ay guddidaasna. Guddida ugu dambeysa oo ah guddida arrimaha bulshada, Axmed Jaamac Saalax Maxamuud, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax, Mubaarak Xuseen Maxamed Xoldheere, Maxamed Xuseen Mayrane Obsiye, Saalax Maxamed Diriye Xujaale, Axmed Cabdi Ducaale Walhad, Ibraahim Maxamed Ismaaciil Boodle. Guddidu iyagaa iska dhex dooranaya,
gudoomiye iyo gudoomiye kuxigeen bay dooranayaan. Marka gudoomiye wuxuu ku wargelinayaa laba casho gudahood inay guddiyadu fadhiistaan, iskana soo dhex doortaan gudoomiyaha iyo ku-xigeenka, una soo gudbiyaan shirgudoonka ciday soo doorteen. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.